21-kii bisha Febraayo ee sanadkan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u aqoonsaday dalalka bariga Ukraine in ay yihiin dalal madax banaan, waxa uuna amar ku bixiyay in ciidamada Ruushka ay galaan deegaanada uu Ruushka taageeray. Taasi waxa ay kicisay qeyladaan caalami ah. 8 maalmood ka hor ayuu bilowday dagaalka Ruushka uu kala dhaxeeyay Ukraine. Tixaanahani waxaan uga warrami doonaa dhiilada iyo colaadda halkii ay ka soo bilaabatay sanadkii 2014 ilaa iyo imikadan 2022. Waa barnaamij aan ku faaqidi doono dagaalka Yurub. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Ka hor inta aynaan u gudo galin, subscribe saaro channelka si aad ula socoto macluumaadyo ku xiisa gelinaya iyo dhacdooyinka dunida iyo taariikhda. Mahadsanid. Waa gugii 2021-kii, 100,000 ee ciidamada militariga ee Ruushka ayaa loo daabulay xuduudda Ukraine ay la wadaagto Ruushka. Dhismaha militarigan ayaa ahaa kii ugu xoogga badnaa abid ee sanadihii ay shaqaaqadani siyaasadeed socotay ee Ukraine iyo Ruushka. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Ukraine iyo ciidamada gobolka Donbass ee ka mid ah gobollada ay Ruushka u aqoonsatay madax banaanida iyo gooni u goosadka. Hubka iyo saanadda militari ee dagaalkani loo adeegsaday ayaa ciidamada Donbass ee ka dhanka ah Ukraine ay ku qalabaysay dowladda Ruushka. Tan iyo 2014-kii 14,000 oo qof ayaa la dilay. Dhismayaashii iyo noloshii ayaa la burburiyay. Waxa uu ahaa dagaalka Yurub ee la ilaabay. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa taageero u raadsaday galbeedka. Jarmalka iyo Faransiiska ayaa doonay inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Ukraine. Wadamada ku yaala bariga Yurub ayaa ka walaacsanaa arintan. Midowga Yurub waxa uu dhexeeya kuwa diblomaasiyadda u xaglinaya iyo kuwa ku doodaya Putin in yar oo dan ah oo uu ka leeyahay wadahadalada. Waxaa sidoo kale jira walaac ah in fargelinta Putin ee Ukraine ay ku saabsan tahay xaqiijinta saameynta Ruushka iyo wiiqida midnimada reer galbeedka. Ukraine oo mar ka mid noqotay midowga Soofiyeed ayaa weli u nugul hammiga kacaanka ee Putin. Putin ayaa hadda ka hor oraah ku yiri dagaal inuu dhaco waa lama huraan, waana in aynu weerarnaa Ukraine. Waxa la isku hayo ayaa gaadhay meel aad uga fog xuduudda labada dal, Ruushka iyo Ukraine. Falka uu Ruushka ka geystay dalka Ukraine waxa uu dhaliyay wax aan ka yareyn dagaal qabow oo cusub, kaas oo Yurub ay u muuqato mid aanay awood u lahayn inay joojiso. Soddon sano ayaa ka soo wareegatay kadib markii midowga Soofiyeed ee Ukraine ay siisay madax banaani. Waddanka ayaa dagaal uu ku qabsaday Putinka Ruushka. Kiev waxa ay doonaysaa inay idlayso dagaalka. Moscow ayay ku eedeysay abuuridda xasilooni darada xuduudda labada dal. Dalalka ugu awoodda badan Yurub, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa taabacsan dhanka Ukraine, laakiin wax qiimo ahay uguma fadhiso Moscow. Putin ayaa doonaya inuu dib u caddeeyo mowqifka ah hoggaanka quwadda adduunka. Waxa uuna u muuqdaa inuu go'aansaday
inuu balaadhiyo saameynta Raashka. Dhaqdhaqaaqyadii military ee Raashka ee xadka Ukraine gugii 2021-kii ayaa walaac laga muujiyay in Putin uu horeyba u qorsheynayay weerarkan iminka socda. Kharkiv oo ku taala bariga Ukraine ayaa 40 kilomitir u jirta xuduudda Raashka. Dadka magaalada ayaa ka cabsi qabay weeraro. Waa magaalada iminka uu ka socda dagaalka, kaas oo ay dunida ku tilmaamtay inuu taariikhda u geli doono dambiyo dagaal ay Moscow gashay. И чё это?